marka ducaysanaysaa ilaahay baad maanaysaa nabi maxamedna waad ku salaysaa sallallahu alayhi wasallam ducadaadu maqbuula noqon mayso ilaa aad nabi maxamed ku salido sallallahu alayhi wasallam waa inaad nabi maxamed ku salido calayhi salaatu wasalaam saliga nabiga waa inaad badiso markaad ilaahay subxaana wa tacaala ammaanto oo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salido naftaada aad u ducaynaysaa naftaada yaa ku xiga ma taqaanaa naftaada waxaa ku xiga waalidiintaada nin baa layidhi waalidkaaga u duceeyo uu nool yahay buu yidhi weli muu dhiman marka wuxuu u haystaa markuu dhinto in loo ducaynayo waxaa la rabaa inaad u ducayso isagoo nool iyo isagoo dhintay labadaba rabbi ikfir lii waliwaalidaya waa inaad waalidkaaga u ducayso waalidkaaga waa inaad u ducayso haddaad doonayso inay waalidiinta caruurtaadu kuusoo ducayso adiga haddaad doonayso inaadhaddaad rabto inay caruurtaadu kuu ducayso adiguna waxaad rabtaa waxaa la rabaa inaad waalidiintaada u ducayso waalidiinta u ducee oo caruurtaada u ducee oo xaaskaaga u ducee oo jaarkaaga u ducee oo caalamka u ducee oo waddanka u ducee waa inaad caalamka u ducee waa inaad gaalada tidhaaho ilaahayow cidda aad hanuun u qortay soo hanuuni cidda aan hanuun u qornayn ee gaalada ilaahu karkaarka weydaari waa inaad tidhaaho waa inaad ducayso ducada maxaa ku ima taqaana istikfaarta wabilasxaari hum yastakfiruun استغفرت ما كل ما قراءة القرآن أفرت عمل أيا للدنيا هبينك إن أسرع عيشه